waka xunnahay guldarada xulkeena soo wajahda ilaahan kugu dharshay ninkan shambiga ah ma 17 sano jiro muuqaalka like sar oo saaxiibada garsi xulka soomaaliya xali waa la khayaani 30 jir 35 jir 37 jir 40 jir ah ciyaaray ana 23 sano jiro ma garka iga soo baxo hadii run la sheegay ilaahay laga cabsanaayo war ninkan goobada ay ka soo baxday aad arkaysaa sidana ayaa lagu leeyahay 17 sano ayuu jiraa ilaahay ma laga cabsado aljeeriya xali weyna gaaday caruurteena way gaaday madaxweyne cali shiina waxaan leeyahay aniga waa inaa ciyaaraa cabdixaafid waa inuu ciyaaraa xulka waa inuu ciyaaraa wax la qaadan kara ma aan nin garle inuu dheelo hadduu 17 jir oo gar u soo baxayo ilmo badan oo 17 jir ah jira oo xamar joogo mu gar u soo baxo ana waa ika 23 sano jira mu gar ii soo baxo dad aniga iga yaraa jira mu u soo baxo garka walaalayaal xali waa nala gaaday ku qabad qadar alay kugu dhacday waa lagu qaataa aljeeriya wayna gaadeen kulankaasna waa ku celis dhibcahaas ma jiraan soomaaliya ma laga badinin guuldarana ma dhihi karno ciyaartoy ficeena hala imaadan aljeeriya south africa waa laga reebay tartanka oo waxaa lagu reebay rbg-ga maxay tahay sababta loo baari waa ciyaartoyda aljeeriya ma lacag ay bixiyeen africa waa la sheegay aljeeriya lacag inay bixisay xitaa way dhici marka cabdixafiid xulka markii tageen jabuuti rb-ga wuu ka gudbay markii etoobiya la tagay wuu ka gudbay marka la tagay aljeeriya maxay tahay sababta uu u dhacay xulkeena xali wixii ku dhacay waa wax ku talagal ahaa waa wax aljeeriya ay ka shaqaynaysay waayo marka anagana daacadaayeen hal nin oo garle ama 30 jir oo noo dheelaa ma jirin dadka xali waxaa lagu gaaday xulka soomaaliya waxay ahayd dad waayeela ah 30 jir 35 jir 40 jir aa cayaaray run ma rabta ma sabeen caqliyaa nagala badiyey dad naga waaweynaa garoo la galnay saas oo ay tahnay wacdara ayaan dhignay macalin nuur amiin wuxuu ku qaldanaa beddelka cunuga sataha watay uu beddelay cunugaas wuxuu sameynayaa kubada kontra attack ah ciyaartoyda caalamka marka ay kontra attack sameynayaan lama beddelo oo waa loo wacaa dhegtaa war loogu sheegaa waxaa allah kubadda saanyeel deji jiid boos qaado kadib waa lagu soo dhigaa gool dhali isku day laacibaa tahay niibdaa loo dhisaa nuur amiin wuu xanaaqay cunuga wuxuu sameeyey 3 kontra attack waxay ahayd 2 gool hayaa ka bixiyey midna birtay kaga dhacday haddii mid 4aad uu helaa cunugaas wuu dhalilaa weliba cunuga wuxuu ku dheelaayay aragti kubadda ugu horeysay uu tuuray waa alaabtii birlo continuo iyo henderson ee qadka dhexe ka tuuri jireen oo gool hayaa banaanka joola wiidaysanaa wiilka sataa watay ee xulka soomaaliya uu ciyaaray khibradiisa aaday u wanaagsaneed laakiin beddelka ayuu ku fududaaday lambar 9-ka wuu dhaawacmay in la beddelo way eed laakiin sataha in la beddelo ma ahayn midda kale wiilka timaha badan leh oo la keenay 8-tankii waxay ahayd in la keeno 7-tankii ama 6-tankii ama marka kambiyada laga soo laabtay macalin nuur amiin wuxuu ku khaldanaa asaga oo goola lagu leeyahay ayuu ciyaartoyda qaar kursiga keedka uu ku haastay jose mourinho iyo beb guardiola iyo arteta iyo macalimiinta ninka lagu magacaabayay carlo angelotti iyo qamaaray dheeli jiray marka gool lagugu leeyahay beddelaa la sameeyaa waayo waxaa laga yaabaa xulka sharaftiisa inay ku jirto nin keedka fadhiyo inta badanna waxaa goolasha dhaliyo nin beddel ku imaada maxaa yeele aljeeriya goolay nagu gaadday oo daafaca qaldabay kubadda wuu gaabiyey dhaxaa laga qabsada waa la dhalay taas malusquas goosha labaad waxaa qalad ku lahaa wiilka ka ciyaaray garabka tareega asagaa la rabay ninkaas kubadda lugta gelinayay inuu xirto koorna marka la soo tuurayo ninba ninuu xiranaa marka kubadda xiranaysid saan ma laha saan haddaad aadid ninka wuu ku qayaana waxaa la rabaa in ninka aa cogsatid aad saan u istaagtid kadib garabka garabka u saartid hadhow markuu boodo waa la boodi kartaa laakiin haddaad saan tahay dhowr fursad uu helaa ama inuu adag ku cariiriyo
kubadaas qof kale dhaliyo ama in asaga uu lug geliyo ama inuu ku cogsado. Laakiin marka asaan u taagan tahay markuu boodo waa la boodo jiraa ku dhufa kartaa. Marka waxaa leenahay macalin Nuur Amiin xali bedelka aa soo badaaysay dhib uu keenay. Bedel xulka wuu u baahnaa xali bedelka in lasoo dedejiyo. Kaambi marka laga imaaday laba bedel ama saddex bedel inuu isticmaalo maadaama adiga goola lagugu leeyahay waa in bedelada aa soo dedejiseed sida Jose Mourinho lagu garanayo, Carlo Ancelotti, Pep Guardiola, macalinkii Manchester Sir Alex Ferguson, macalimiin badan lagu garanayo in bedelka adiga aa soo dedejise. Marka waxaa leenahay kulan walba cashraa laga bartaa, kulankaasna yaa laga jiifanin. Xaalad ragga dheelaya waa xaqiiq, soddon jir, soddon iyo shan jir, afartan jir ay ahaa, soddon jiraa u yaraa ha laga doodo kulankaas. Dhibcahaasi ha la soo celiyo kulanka next time ha la dhaho, ha la dheelo. Ilaahayo caawa dheelaada inay la dhaho, xulka inay dheelaa diyaar ha u noqdaano. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman gaduudo durdur ayaa nagala socotay. Walaal muuqaalka like sar shir garee kai kai. Waa carwada kaliya aad ka helayso labiska iyo barfuunada noocyadooda kala duwan. Barfuunada ayaa waxa ay yihiin kuwa original ah oo aad ka helayso carwada Kai Kai. Kabaha oo moodalkii u dambeeyay ayaad ka helayso carwada Kai Kai. Waliba kabahan ayaa waxa ay yihiin kuwa fashion ah, iyadoo kabahan style-kaada ay si heer sare u soo saarayaan. Waana kaba original ah, waxaadna ka helaysaa carwada Kai Kai. Sidoo kale inta labiska, shaatiyada, funaanadaha noocyadooda kala duwan, qamisyada ayaad ka helaysaa carwada Kai Kai. Carwada Kai Kai oo ah carwo aad u weyn waxa ay ku taalaa isgooyska Talleex dhabarka dambe ee Hayaad Mall. Wixii faahfaahin dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadda gaar carwada Kai Kai.